maalintii saddexaad ayaa magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool waxa ay marti gelinaysaa deganaansho la'aan iyo nabadgelyada oo faraha ka baxday ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana ilaa hadda waxa uu ku dadaalayaa inuu dib u soo celiyo kala dambeynta gobolkan xukuumadda ayaa ku cilcilinaysay inay tahay deganaansho la'aantani mid ka dhan ah xasiloonida iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland بيش عالم كايو ورور قبليت كايقاد او سومالي لان كلاشا قينا ايا سيدي قعمها ششايا اللوغا ساري لها قبلك وراركي وقدن بيي اي مقالة اللاسعان ووضع ايين واربحين تينا كسوكو بينا مالنتي صدحاد ايا يعيدا مدى قارن كاچاموريات دا سومالي لان مقالة اللاسعان ودقنا شهيدا ايا حسيلوني دا ايدا قعان تكسو علينيين وحنا هالكا سيويلي كاچيرا خالخال لنا عن نبتقليا دا اه هو اي اسكا كاشان ايان دادك ديگان كا قيبا كميدا اي سيدا اوكالي قعمش شايي او ديدن وده چيركا ايو چيريتان كاچاموريا دا سومالي لان اي وقت كان اي كوعانا ما شاي حكومة دا سومالي لان ايا شايكتاين اي هالكا سي كولا تعالي سو قعمش شايي او سيوين لوغا شاكيسين يه اي قبل كسولا اي سو قلين iyadoo dadka deegaanka qaar ka mid ah oo ay majara habaabiyeen ay kala qayb qaadanayaan deganaansho la'aanta magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxa sidoo oo kale kulamo u socdaan garaadada halkaasii rasmiga ku ah degan oo uu ka mid yahay garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo masuuliyiinta xukuumadda Soomaaliland ee ku sugan gobolkan gudoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirisaa Khaliif Ahmed oo door muhiim ah ka qaadanaya ayaa waxa uu kula magalaa bixinaya madax dhaqameedka iyo sidoo oo kale waxgaradka deegaankaasi sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool sidoo oo kale ila wareediyo xuguugaalaha ayaa waxa ay sheegayaan garaadada badigoodii inay halkaasii iskaga tageen maadaama ay nabadgelyada iyo deganaanshaha uga dareen oo aanay waxba ku soo kordhin garaad jaamac garaad Cali ayaana koow ka madax dhaqameedka halkan iskaga tagay hadda aan ku sugnayn xukuumadda Soomaaliland oo qoraallo u kala dirtay beesha caalamka midowga Afrika iyo sidoo kale jaamacadda Carabta ayaa waxa ay sheegtay inay wax kasta oo nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool soo celinaya diyaar u tahay iyaduna ugu horeynayso hase yeeshee ay ku jiraan magaaladaasi gacmo shisheeye oo waqtigan haadirka ay ka sifeynayaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wixii warare ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda كفرحي إهل كاقاس حابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديك تو أبليكيشن كا دهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إهل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها هاقا مالية ديد